رب النار تجهنم كحوري تحيمه. انك حساس كحساس اللي يرغو راح عني سوما وابدل توقي شاي سوما شاء الله عام تتعيق تلتا حي ناصة عمي سي تطبعون الموذيين يتنتين تأذر معك عرقش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبت خالق وحديث الجنادين كعف ما تقوم مالنتي متى موقع كسر نبضة. أتقول داودون تان وهرين بأبريت كنا سائل سعد مالنتي أفر مقال مقال حسر سكلاب سر سوق المقال كان لقري وبس تين هبي منك سنة دلني مقال كان سر مقال كان هبي المسا أكتين مقال كان محكوف في رنا كلي تيك توك يقاس فيه هاي وعسوق قدرنا إلا أفر إلى سدح مقال أو مقال ذي وهذا اللي انتبهنا تيك توك ما أنت للتاريخ مقال كوه ريا يا الله ونحرسته مرحوم سوران أو إن بدنا نقص نسيجرا يا حاسك سوى حالك لي حاسوس وعيسى حاسوس تي سويتش كذي هو ريا يسوى حاسوس تي كلي سمعنا دانا هنا دتك معنا لجنس كا إن توائلونا لكن هدانا يلونو أيضا ميلوبيسو وأيضا أكتر قفين بوكاها عروب بوهيس هذا وحاسوس اللي قلي مركم أنتي وحلوس وقرا إريا لم بدا أما إريا إن سوران يوحلم بدا وعيسى سميسة مقال كان ومقال أدم بروج بدن رب النار تجهنم كحوري تحيمه جيب صفر دوسه تنذي قنوله الله يا رحمة الله يا نهي كل حكم وقته إن ولي إلا ولا هاي نكا إذا هوري عروتة ولا شيء وقت السوا وضقاتين حاس سانكوس حسنة السنة ولي سانكو جعل أدونك وكيرت يا كو ما انت جرو وكو دعايا حولاينا دعان ادي كو ديلان غواني كو دوين لكن ان هويدان سومالو مغعاب عسيزا وقف اد وناكسن حتى بروفيل كاميرو بيسا وسارن سنتكي waxay u dhigtaa isheeg xaflada waxa suusay u dhigtaa oo ku xasuusanayso soo jikeedo hore marka ku duceysta dumar san u caano kala رب النار تجهنم كحوري تحيمه الله يا رحمة الله ينهي كل دتك اللي تكمنتي سو قراي ورا تيك توك وعندنا لها دتك كل انتهى سو حسوس سنينا دتك حسوس هجلينا هذا مقال كان مسمى سين سوران حاسكيس سوران حاسكيس مقال كان مسمى لهن لكن كم تيجا رب لوجا دقتي دتك سو قري حاسكي سوران ميا مكاس حسوس كبير سوران أنا أهان حتى أكتين وكوين هاي رويديس أداو جرني نوين ولجن وأها ألاو نحرستي ودك أغسل سي جرين أو تالان تلي حالك سأقول بيحان أرين تصوران يولي وحاس كيسا حسوس تلقلي وكمي دا مقالة تيك توك وقو حدا لهين تبدا مقالك لبات وحبرا بوشد هستو كابكي شال سوار لما دي بوتلان قولة دا كدا عاي نوغال يمدوك أو نوغال إيقادي حد دا بدا دور يمدوك ويحكو لغيهين وي لو مغعب حساسي waa wiilkii rigoorada qasaaray u dambeystay waxay leeyeen hala dilo reer mudugo say amalay reer mudugo kubada cagta waa cadiimado yaa kubada cagta cadiimado waa laga badi kara marna waa badi karta waxay leeyeen wiilkan kasoo noo qasaariye waa wiil reer garoob ah bisinko aliya durad barani salaamaya waxa iga dameeyay xirooli weynaa ee xulka gobolka nugaal koob ka u qaaday ee garoonka galabta cawaalal wiirkaan waa wiir reer mudugo wuxuu leeyahay saxrooli kaabka nugaal u qaad waa kana ayuu la jiray macnaha rigoor ka qasaayay rigoorada uu ka qasaariyay wuxuu leeyahay isaga oo kaabka naga qaaday reer mudugo kaftaga naga daayay xasaas waa daawaneeyay kaabkan meel fiican uu din gaarsiiyay laakiin finally hadduu benalti u cuno Lionel Messi Ronaldo oo laacibinta adduunka ah ayaa penaltiyal qasaarinay waana u qalmeen inay koobka qaadaan waa soo dadaaleen halkaas uu yeeke muqaalada dadka ku dhagan wiilka xasaas lagu magacaabo ku soo siiyay laakiin reer mudugo xalaha baaro inaad dhaw reer mudugo mid ogaada kubada cagta waa cadiin madow ninka lagu magacaabo xasaas wadiin dadaale final uu idin keenay ina hadda dhaadin waa dilayna hala dilo gargaacay dooy madaxa qorta laga jiray leeyin gargaacay ku laabanay ila meesho matalay waa mudugo waxay leeyin markuu gargaacay ku soo laabto waa dilayna halkaas uu baxayaa arinta ku saabsan kubada cagta ee dhankaas iyo een Puntland goboladeeda oo nugaal ay qaaday qodobka ugu dambeeyo waa qodob cajiib ah qodobkani wuxuu ku tusayaa dadka muqayilka ah meesha ay gaarsiisay yihiin dhankaas ee jigjiga waxa ka dhacday ee qaad la aan shareeyto qaadkiya la waayay markaas mid ka mid ah dadka qayilo qaad inta waayay wuxuu dhahay waraha hadda soo kace dadba dhinta u jeeda kulaha halkii maalo oo qaad la aan haya waayaa oo marqaanka uga tagay dadka qayila markaa dunka ku noolay ogaada jaad la'aanta ka jirta jigjiga ay ku sameysay kulaha na san le
dad badan oo mooday in aad dhinteen ayaa arkay ayagoo nool dadka markaa ma dhintay macna war dadka oo marqaama dib badana waran ee jalan ciki ciki dadku samaysaadiga jalan ciki ciki dadku waxay loo saamaysay dad badan oo mooday inay dhintaan badan maanta marka aad dejat maato way xakirantay magaaladii kii gaadhi wada hoonkiin buu ku dhagay yahay kii kala talaabada uu ku dhagay yahay saasaa la isdhaaf baray kula kii gaadhi wada hoonka ku dhagay kii oo kishbu ahaanay meesha oo meel taqaari galad buu dhagay kula dadka dhan sidaa oo kale inay waali maamulay saamina maanta jumiyo ciyo oo jablaan ayaan raadinay laakiin waxaan u tagnay islaam faalisa oo falkeedu ninka waa fani bay ninka youtube fura kula islaam faalisa u tag waxay sheegtay inuu qaad halkaas soo maray halkaas maanta saacad doonis Saudi fooq qolad dhisayaan dirdiray oo ku ogey meesha inay dhisayeen marka maanta aniga xagga lugayga sameeyay saacad doonis daalay magaalada maanta kor magaalada digab weey wada aamansanaysa afgoon bay kalaaysa yaa waxaan bajajay taagan shidaa lama taagnay jaadlaan bay la taagay ma bajaj ma shidaa jaad loo ku soo xataa shidaa lor kulaha hormar badan arkay oo ay qarsoona dabaqay la isla arkay kulaha hormar la gaaray arka kulaha bismillaah wardadka qeyla dib badala qofka marqaab leh dhibaato marqaanka waay halkaas uu baxay inshaalla muqaalkeena weynimo waxa kale leed commentin nolo wadaag een alaab xaristo sooraan naxaaskiisa laga daayaan dib dam commentay lagu qoray xaaskaas idinkana de soo duceey sooraan qofka dhintay soo xasto fiicanta haween akslaad leh aliyad urad barani salaamaya waxa iga dameeyay xirooliyi weyna ee xulka gobolka Nugaalkoobka u qaaday ee garoonka galabta cawaalal nalo soo dhexfariisiyay qofkaas aa weeg ba garoonka nalo soo dhexfariisiyay mid kale xeeladaan iyadoo jirta oo aysan xeelad ku badeed ahayn in maaratay tusbax iyo tusbax la isu rogo mid kale de Nugaalkoobka waxay ku qaad mar Nugaalad ba ciyaaray meesha reeqa la fa ciyaaray waa tabti Francisco oo wali kaabka ku qaaday de in beeb ba ciyaaray baka taaka ciyaaray william ba ciyaaray balaaya nalo soo safay meesh raas ciyaal yar yar loo keenaysa anaga xasaas ka xasaasi la yar goor ah cunay soomaa waa badil toogashayso waa dil toogasha wallahi billahi tullah hadda suldaamadiisa iyo nabadoonadiisa waa intii loo tago waa in soo wareejiyaan baris wax waa in la toogtaa baris wax waa in la toogtaa baastirka baastir ku dhaliyay rakiis shawaystaha isturturay cidda nabadoonka uu ah iyo cidda uu yahayba ha soo wareejiyaan waa dil toogasha gobolka mudug isaga galabta godka ku riday waa la tooganaya wallahi billahi tallaahi waa la tooganaya reer Nugaalada abti alxeer ma hayn sidaan waxaan u dulqaadanay inay soo kireysataan ma aragtay in beebe william ma aragtay taaka baako qolada halkaad de jamaama iyo meel walba naga keenteen sidii Faransiiski markaas aan isna garoonka qofka ay soo dhexfariisiseen saawad oo tusbax iyo cidiyo iyo timo iyo balaayisa loogu rogay dadkii waa wada taageeyba rigoorayaashu ma bilaabmeenba qofkaas meesha la soo fariisiyay boortiyeeriga dabadiisa midkii boorta xulka gobolka mudug u ahaana wuxuu ahaa mid mid dhaliyeenkii wuxuu ku fiican yahay kubadaha meelaha laga qabto qofka rigooraba raacayn rigooraba isku dayin iska taagan waa boortiyeeri taagan de waa la taagan waaba la taagay boortiyeeriga ninka dhamaay rigoorayaasha qaban jiray ee firfircoona qofkaas gadaashiisa fariistay oo tusbax u rogay oo baxxun u cidiyay iyo tiba ku jiraan hoos dhigay wuxuu kubad raacla muxuu kubad qabtaa boortiyeerigu waa taagnaa in la saxray buu ahaa marka reer mudugo kubad shaqo kuma lihidine ciyaar kale oo noocaas baabuurtaas aynu gallo ciyaar hubka culusa ciyaar taangiya ah ciyaar maaragtay madaaficda ciyaartaas inoo ballamiya ciyaartaas rambal yaal la yahay xulka gobolka Nugaal
او هم بليين يا تشامبيون كي بين نقطين بنتلان وانا اقل من انكم كقالان وسود دالين يا روناك بين موتشين او هم بليين يا قري لبن انك ما وقسلسو لكن حيرك كل بض ماه ان تصبح اللي يسرقو ان مارت قلا في شباب ضد لقسو كريو ان بلاي الله يسكو صراعو انا واحد كو عيار ان مارت يا ماتشرتين يا مارت يا طلع يا ديانا بنتلان دقن لكن بلاي الله يسكو صراعو بفوستوي تاسنا هو حيرة بلودين وانا دقن كي فرسيس كوب كو قاضي وضلها صاحيسان معلن يعقوب اوهم بليانيا ادنا واني سلامية غير مدوك وقفك حساسي للاها بريسو حسابه تيرك كو حرن وصاقو حر حرن اللي التوبر ايكام وانا عركا عدد يو اها ارتب القبيل كيسام اوبا هانا يو اها عدد اها بريسو شاقة مرير بعيدان عمر محمود كو حمايلا يو اها مثل العقبو قاتل نوصر شاقة وحوها باستر كباستر كو لليه لكيسو